madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha oo ka soo degay garoonka diyaaradaha jeneraal maxamed abshir ee magaalada Garoowe waxaa ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu horreyn ka hadlay soo dhaweynta madaxweynaha isagoo xaaladda dalka ka warbixiyey. Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dalkii haddaad noogu soo noqotay nabadgelyo, dalkii oo nabad qaba, waxyaabaha iska dhacday oo iska geeridu waa xaq weeye. Waxaan aanu ognahay wasiirkii, wasiirka dowlihii madaxtooyada waa shalay. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aanu soo aasnay oo xanuunsanayo muddo, xanuunsanayo haddo bes isaga dhintay. Dalka intiisi kale waa nabad. Aad baanu maxaytay ugu mahad celinaynaa Ilaahay, adigoo nabad qaba iyo dalka nabad qaba inuu noo sukaa celiyey. Wax mushkilado kale ma jiraan. Waa kugu soo dhaweynaa, kusoo dhawo madaxweyne. Soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey geerida hadlaha u naxariistee wasiir dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dowladda Puntland oo shalay ku geeriyooday magaalada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xildhibaanada, golaha wasiirada, maayarka magaalada Garoowe, akhyaarta kale ee halka timid dhammaantiin, waan iga mahad celinayaa runtii guryo noqoshadan iyo soo dhaweyntan diiran aad ii samayseen. Waxaan marka ugu horreysa u tacsiyeynaynaa dhammaan, isu tacsiyeynaynaa annaga, si gaar ah heladii wasiir dowlihii madaxtooyada, Ilaahay naxariis jannaa ha sii ee ku geeriyooday shalay magaalada Garoowe. Runtii waa tacsi tiiraanya lahayd oo faj'a ah. Waxaan si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu miisaanka xasanaad iyo jannada firdowsa geeyo, annagana sabar iyo iimaan uu naga siiyo, bacdigiisna uuna fidnayn. Waa runtii geeridaas oo dowladduna si wanaagsan ay u garab istaagtay aaskiisii, eheladiisii iyo caruurtiisii meel kasta ay joogaan, iyo waan uga wada tacsiyeynaynaa mar labaad insha allahu tacaala. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhanka kale ka warbixiyey safarkii uu ku tagay dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan oo ku saabsan xiriirka Puntland iyo Jabuuti uu la soo yeeshay madaxda dalka Jabuuti, isla markaana uu guul ku soo dhammaaday. Dabcan, waxaan ka imid Jabuuti oo muddo dhowr casho ah aniga iyo wafdi wasiirra ah aan joognay iyo akhyaar kale. Waxaan jeclahay maanta inaan halka uga faa'iidaysto fursadaas inaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa xukuumadda, iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti aan uga mahad celiyo sidii diiranayd ehelnimada iyo walaalnimada lahayd inoo soo dhaweeyeen. Muddadii aan joognana, shaqooyinkii aan ka lahayn Jabuuti ay si habsami leh ay noogu soo wada dhammaadeen, laga bilaabo kulamadii madaxweynaha, kuwii wasiirada, iyo kuwii markaas meelihii ku habboonaa in aan muddada aan joogno aan soo booqonnana si saabsamna aan soo booqonno. Dabcan, Jabuuti waa dal walaalaheeda, taariikh iyo dhalasho iyo ehelnimo isku kaa xiraysa. Wax badan oo soo jireen inay ka dhexeeyeen Jabuuti iyo Soomaaliya. Weliba Puntland oo xuduud badeed la leh, xiriir ganacsina la leh, waxaan kulankeennu saldhiggiisu ahaa in xaaladda dalkana iska waraysanno. Waxaa labada dal guud ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti iswadaarsan karaan, gaar ahaanna Puntland oo ay iswadaarsan karaan dhinaca horumarka ah iyo xiriirka ganacsina, sii xoojinno khibradaha iyo horumarada ay gaareen aan soo arimo. Runtii kulan aad wuxuu ahaa wanaagsan oo aan rajaynayno mirihiisa in la arki doono waqtiyada soo socda haddii ilaahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, shirka dhow samareeb iyo mudaxileedka golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay arrimahaasi si taxadar uu ku jiro uga fiirsan doonto. Dabcan, sida lala socdo cid walba ay dareemayso, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur. Waxaa socda
مراحشي حل حلا من الحالات كي دولة فدرالكا وجب جبية هاي وأن رجينا إنه إن دور شوين أي دعان نتنتين اللي ود السجيو طبعا سيدا دكتهين دور شوين كاسو حن رجينا إنه إن سيدا وجه بون أي كل دعان حال ذا كسو عصبون هذا سياسة الصومالي سبدل له كل دعي شركي لو سمر راب تو كدم بدلكو قلي طبعا حكومة دي أو شو دي فلنتنا اللوغة فردية وعيدي ما أشكب بحضي إن رنتي هدي تاس بحضي وحن سوء إن أنه إن حكومة كلا هي رئيس الوزارة كلا بدلا هو الشخصي وضع إن ما أشكب بحضه وحن موغانا يسا إن أولي لنا عاس لآدن لنا عيك لنا لآدن كنت أرين تاس كنت لان ولي واي تشبيكر في سنة يسا وين كت سنة يسا وحكى له مهم وتبدي مدعونا هشل وآخرية وكوب يعني يي إن هذا الله بدن يدا نروح وباهن تا إنسي تحدر الله إيوه طبعا أنا جو حان آمن سنين إن مرحلة دي هي هذا الشرعية هي جواب سيهين وتبدي الصحة هاي ده الشرعية هينا لجاري وعي قف يعض بنتلان مديدنا قف صومالينا مديد كرم حايل الدستور هو قرنت لكن وحا قف البقرائي مدد حيلاتك حرسن يبا هذا اللو قبو إن قف يعض لقارو إني أدك تحتانا وحا عديي قدوميه دور شوينك وسعاد وشاكت إني سن مدد حيلك حرسن إني سن كوقبن كرن هدي ودد الشرعي أي حرنته وحا دبيعي oo illa ay soo jireen ilaa 2000 in wada siyaasi la aado xal siyaasi la aado si dalku uu hore ugu socdo Puntland 22 sano ay jirtay 98 jaartarkii uu horeeyay waxa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ee geldoona mar walba oo la gaaro madaxweynaha inuu gabaabsi yahay la arko inaan diyaar garow lahayn waxa la aada xal siyaasi ah dalkana hore u socda dhibaatoana ma dhacdo إلا هذا اللي جسوا قالي أو أصلي هلك اللي جود دافري أو شهادوين كل سيء طبعاً كأور يكسو جدبتي وأن رجينا إنه إن مدحيلات كسوا صعدة ضلك وقلو دور شق في عضة استجوا وقت كوفيلان هيستا وحي الله بهنا أو شرعه أما بروسيجر أهان أو دن قيبنا هذا وهيستا قيب تكلنا مدل لقوق بنكر أهار سنة سيد هذا بحلك شرعه وحي بركو أذكاره أيه حل سياسي ماذا شركة كقب سوما يا دو سمرهب سيدا قد بدأ مدعيناها كم موقتي وحام موقنيشة تلاتي الدلكة إنا بارلمانك أطالو بارلمانك اللي قسو قايو إساقو وقوانك قاري دونو كنت لان مركي حال سياسي يدابا أجرو ديار بي أطاها إنا حالك سياسي غيب تنقاط هدو حال شرعي جيرانا شرعي أيو قاس انت مدون تاديلا هدي أي أركتو وح شرعي خلاف سن أو أي أركتو إن شرعي لبال مريانا وراه ذي ذكوها بونا يا رونيسا وقتي وكوها بونا أدبا أمها سنتين جامع عبد الرحمن أحمد بنتلان تي في قروي.